بلدنا تاريخنا وسلامنا كولان داتا سيرفيس أبطالا afarta koona adduunka dadka kala joogey waxa kulmiye kub quraysu ku keenay waa internet kaamil ah haddii uu kululay GB MB kala nooc ah daatooyin kumbuda waxaad ka helaysaa kulan data service kuwaad saakay wacdiyo mid aan ku karaameen baa ku dhumin waqtigaado kaalay kaliyantigiisa aha oo kulan data service asiga macaamiisha karaameen ogey habeenka kala barkiisii iyo kala hada aroortiyo duhurkiyo kala itahay galab sikin ka ama mashquulayay ku xirnaa oo kaliyantigiisa aha kulan data service si aad u hesho daato in keet ah seegin in aad ka dalbato kulan data service kulan ka dalbadaato oo kala xiriir tirsiga 06 6 8 8 8 8 3 ama 6 2 2 11 14 balanteen waa in aan weel ka dhigana kulan data service